Tamashat kadawda ida uda baldega Somali hano lato waxa leeyahay ciid wanaagsan adikana waxa idin leeyahay ciid wanaagsan aadoo weyn kul aam wa antum bixir marka aad joogtid xeebta liido meel wax yar ka sareysa dhulka sheeda sare waxaad ka daawanaysaa muqaal qurux badan oo ah dad si farxad iyo kalgacayl leh ugu soo damaashaad tagay xeebta liido kana qayb qaadanaya soo dhaweynta farxadda munaasabadda ciidda maalinkeedii koowaad oo maanta ku beegan. Qaybtan iga dambaysa sida idinkaga muuqanaysa waxaa ku sugan dadyow fara badan kuwaasi oo ka kala yimid degmooyinka kala duwan ee magaalada Muqdisho. Dhammaantood dadkan waxaa soo banbixiyey oo halkan ay u yimaadeen in ay liido ku qaataan jawi farxadeed maadaama maanta ay tahay maalinka koowaad ee munaasabadda ciidulfidriga oo maanta ku beegan. Lama qiyaasi karo farxadda iyo raynraynta ka muuqanaysa wejiyada dadka halkan u soo dalxiis tagay. Dadka halkan u soo dalxiis tagay ayaa iskugu jira haween, rag, caruur iyo weliba dad da'a kuwaasi oo waqti ku qaadanaya xeebta liida. musharax madaxweyne daahir maxamuud geelle waa rugcadaas siyaasadeed oo 25-kii sano ee u dambeysay ku soo jiray siyaasadda soomaaliya wuxuu shaqada dowladda ka soo bilaabay agaasimo waaxid wuxuu soo noqday xildhibaan la taliya madaxweyne safiir iyo wasiir wuxuu u hanqaltaagayaa meelmarinta arrimo ay ka mid yihiin ciribtirka argagixisada nabadaynta dalka dib u heshiisiinta hagaajinta xiriirka caalamiga ah kamir dhalinta wadahadalada Soomaaliland dhammaystirka dastuurka iyo hirgelinta doorasho qof iyo cod ah waxa hal ku dhig u ah tayada maya taada maya teenaha Masha Allah si aad u weyn maanta loo dabaaldegay dadka dhan way wada ciidayaan anaka waa iska ciideena ilmaha way ciidayaan Soomaalida dhan way ciidayaan alxamdulillaah wa ilaahay maadiisa diib barwaaqadan ahayn lama mar walba inabadan ani waxaan deganahay degmada Cabdicasiis waxaan ka tirsanahay liido ma jeclaan inaan u dabaaldego laakiin waxaan arkay dadka dhan oo soo wada baxay markaas ay siraadeen soo arag aad weyn ugu dambantaa nabad baa lagu ciiday waa soo dhaweynaa waa maasha Allah waa dabaaldegayaa dadku waa soo dhaweynaa dagaal lama siiyo bashbashi barwaaqa lagu ciidayaa Soomaalida kale ha ku soo ciidaan ha ku soo yaacaan liido kulli waa wada salaamayaa ehelkayga qaraabadeeda Soomaali oo dhan waa wada salaamayaa aad iyo aad baan idin salaamayaa marka hore maanta waa ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaalida waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr rabdaanti bay noo dhammaatay maantana halkan soo arkaysaan waan ku dabaaldegaynaa annagoo markaa faraxsan oo ilaahayna kaga mahadcelinayna sidii bishii rabdaan bay noogu dhammaatay maantana nabad baan ku ciidaynaa wallaahi lo ciidin xoogaa iska waxa jira sicirbar oo dadku intii ba idii hore waa iska soo in dhar iyo waxba la yibsan jiray laakiin ciidan waxaa iska jira sicirbar iyo xagga siyaasadda iyo waxyaabo badan baa iska jira marka abaarana way jiraan marka dadku sidii hore ma faraxsana oo inkastoo xagga ilaahay la faraxsan yahay haddana waxa iska jira duruuf iyo sicirbar marka anoo kale kuma soo talagelin ciidan oo kale ciidii hore si fiican baa u labisan jiray laakiin inaad meelaha dalxiiska iyo xeebta liida iyo tagta waa kutalagalkaagu ahaa kutalagal dabcan asxaabta ay soo tuuray laakiin waa ku faraxsana haddii inaad joogo xeebta wallaahi sidan arkayo ummaddii soomaaliyeed oo dhalinyarihii waayeelba waa la isku soo baxay halkana lagu dalxiisayaa dee damaashaadkun wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ciidan guryaha haddii lala soo labisto waxa loo baahan in la socdo marka halkaba lagu damaashaadaya tifiga shabeelan waanu salaamaynaa magacaygu waa nimcaan maxamuudin maxamuud ciid maasha allah ciidul waa ku faraxnay ciid wanaagsan kullu maam wa antum bilkhayr dhammaan soomaalidana waa wada salaama kullu waxaan leeyahay ciid wanaagsan maasha allah dabaa dalgay ka wada mid tahay oo ku faraxsana inaan faraxsanaha muujinaynaa inaan sawiro ku galno ciideena aan ku muujin inaan ciideena ciid wanaagsan kulligood magacaygu axmed yuusuf maxamed maanta oo aan joogo badda liido aan ku damaashaado dhammaan asxaabteeda waxaan leeyahay ha lagu baashaalo ha lagu raaxaysto badda liido waaye dhammaantiina kusoo dhawaada waxay u qorshaysaan inaan aado beerta oo banaadir
أصدر الحيسو أعتبر صو قلو أصو بشال مجيء عبد الله عبد القادر عبد الله كم قاعد إسكا بوي كلي لاب ما شاء الله وعكيم ما دق مدة بحد وين ركين لي عكيم ما رونا أنتي وحوا المسو كوي كرو درنك ما دام تعيد الفدري إيد نجوه ريس أتاي أتوقع كشنا بدل اللي دان جوا يعني دماشات وانا صوت دماشات اسوء هذه اللي مره رايو قدم بيسي هذا الحيس انا اسوء هذا كالي لاب ما يم ايمان ستون كي قوات رمستي مرك هذا ما وقت جينا دال تاني كل وحالنا عيد مبارك كل عام كل عام وانتم بخير عيد وعيد والوباشال وبرات بدا عيد ونكسن لينا صعبت كلو بد ايمات ايكنا ما انت او مالين فرحات او عيده حبت لي ذا ينكر حسيننا وأنا بشالنا. كل عام أنتم بغير all Muslims وحيدين لا يعيد موارك ملول بوجكتان دنيا دافع دنيا دا على ذي ذا ملك استوات كجكتان وحيدين لا يعيد موارك. ويا ما أنت حجبة وصد الحستك. والله ما أنت وصد الحستك ناي مجال ذا مقدسه خاصة حبت لي ذا. أنا جو بلي بفرحسن آت يات وفرحسن وحيدين لنا هاي عيد موارك مرلوات. ضدك مقدسه أي حلقة مناسبة عيد waxay u dalxiis tagaan meelo kala duwan oo ka mid ah magaalada Muqdisho waxaana xeebta Liido ka mid tahay meelaha dadyowga ugu badan munaasabada ciidda marti gelisa Xasan Kaafi Haaji Maxamed Shabeelle TV xeebta Liido Muqdisho shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 cm waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha